kulan waan daawaday kusoo dhawayd stream nagaysti barnaamij kaleeska filamta barnaamijkan waxa ku soo qaadana wararka filamta ignaasiga filimada sameenaya tiyatarka nolosha jilayaashi filimada soo tarjumay asbuuc walba waxaan sidii caadi aan ka bilowna filimada tiyatarka saaran waxa markaas ee tiyatarada saaran filimka weyn lagu magacaabo Jawan kaas uu hoggaaminayay Shahrukh Khan soo kale u daaray tirkii ah Atli filimkan waxa markaas uu sameeyay rikoor aan caadi ahayn isagoo markaas hadda tiigsanaya inuu noqdo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee luqadda Hindiga lagu daawaday waxaana uu markaas si rabaa inuu soo qabto filimada kale ah Baahubali filimka Gadaartu iyo filimka lagu magacaabo Qasaan hadii markaas aan fiirno filimkan shirkadda Skull & Rajlis Entertainment waxa markaas ay soo daafeen hadii ganacsigiisu uu marayo lacag markaas 450 markaas kor u dhaafaysa taasoo ka dhigan inuu noqdo filimka ugu dhaqsaha badnaa ee darajadaas markaas gaara waxaan hadda Jawan uu higsanayaa inuu noqdo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay maadaama muqtigu uu heysto markaas uu aad u weyn yahay sidoo kale aad markaas ugu dhow yahay inuu soo qabto filimka lagu magacaabo Gadaartu kaas oo hadda 515 karoor gaaray sidoo kale waxa markaas uu rabaa inuu soo qabto Bathaan oo 524 karoor markii hore box office India markaas ay daabacday laakiin dib markaas ay u saxday oo 512 karoor ka dhigtay si kastaba ha ahaatee Jawan rikoorada markaas uu sameynaya asbuuc ka dambeysa waxay noqonayaan kuwo markaas aan caadi ahayn marka aan kasoo gudubno Jawan waxaa soo kala tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Gadaartu filimkan waxa hoggaamiyaga Sunidol soo kale meesha Batela ku jirto waxaana daraytarka Anil Sharma filimkan hadda 515 karoor waa u gaaray Baahubali waa ka tallaabay box office indiir waxa markaas ay tilmaamaysaa inuu kan lacag ugu badan soo xareeyay afindii lagu daawaday iyadoo Bathaan ka sare marsiis maadaama hadda Bathaan lacagtiisa ay dib u soo jartay oo 512 karoor ay keentay si kastaba ha ahaatee Gadaartu hadda 515 karoor ayuu markaas marayaa waxaana markaas box office indiir ay filimkan u xisaabisay inuu yahay kan taariikhda afindii markaas lagu daawaday lacag ugu badan tiyaatarka soo xareeyay marka labaas filim aan kasoo gudubno waxaa markaas sidoo kale jira filimo gowladeed oo Telugu markaas saaran iyo shilimooyin qaar ee Malayalamka waxaana markaas filimadaas yihiin kuwo ganacsi wanaagsan sameynaya balse waxaa wali hadal haynta markaas tiyaatarada heesta filimada kale Jawan iyo Gadaartu oo ganacsigiisa markaas si tartiib tartiib ah isaga qaraabanaya haddii aan fiirno wararka ugu weyn asbuucan Jawan ayaa mar walba ciwaanada ah waxaan hadda markaas Atli uu ku dhawaaqay ama rasmi markaas u shaaciyay in Jawan qayb loo sameyn doono sabab ka hor ayaan markaas idin la wadaagay in qayb loo sameyn doono filmka Jawan laakiin waxa markaan xiiso gaar ah leh in director-ka markaas uu shaaciyay sababtii Vijay Talapati markaas uu kaga maqnaa qaybtii hore ee Jawan Jawan waxa markaas inta uu soo bixin aad la soo dhexmarayay in uu Talapati Vijay ku jiro laakiin ma aysan dhicin waxaan hadda director-kan uu sheegay in uu diyaarinayo sheeko saameyn xoogan ay ku wada yeelanayaan aktarada kale Shahrukh Khan iyo Talapati Vijay sidoo kale waxa uu shaaciyay inuu markaas doonayn in Talapati markaas doorka uu qaatay uu rabo in door weyn markaas uu siiyo sida doorka Shahrukh Khan oo kale si kastaba ha ahaatee hadda waxa markaas durba bilaabatay qorista iyo diyaarinta sheekada markaas Jawantu oo ay ku midaysanaan doonaan sida markaas uu sii qishay director Atli aktarada markaas kale SRK iyo Talapati Vijay oo ah aktar markaas aad looga dambeeyo dhanka tamilka soo kale ah aktar kale oo markaas been indii star ah isla Jawan warar kale markaas ku saabsan asbuucan markaas ugu waaweynaa waxaa ka mid ah koox burcad ah ayaa waxay xiratay faashadii markaas dhaawacyada lahayd ee Shahrukh Khan oo madax ku duubanayay filimkan iyagoo markaas iska dhigaya taageerayaasha Shahrukh Khan faldambiyad ayay markaas sameeyeen raggan 8 qof ayay markaas ahaayeen waxaana markaas ay sameynayeen dhaac iyo xatooyo taleefanada markaas dadka ay kaga qaadanayeen ilaa markii dambe ay booliska qabteen markii horena waxaa markaas iska dhigayeen taageerayaasha Shahrukh Khan oo labiskiisa iyo faashadiisa madax ku duubnayeen ayay xirnaayeen si markaas ay dadka u marhabaabiyaan isagana dhigaan dad markaas ay Shahrukh Khan taageerayaashiisa ah oo magaalada markaas ku mushaaxaya ama ku damaashaadaya iyagoo labiskiisa iconiga ee filmka Jawan ku labisan si kastaba ha ahaatee booliska ayaa markaas soo xiray raggan maadaama faldambiyeedka taleefanada markaas iyagoo xaday lagu qabtay xabsiga ayaana markaas la dhigay 7 qof ilaa 8 qof ayaana ahaayeen sida markaas wararka lagu helay warar kale oo asbuucan waxaa ka mid ah Singam Again shaqadiisa ayaa markaas bilaabatay weliba duubistiisa waxaana markaas ku dhawaaqay director-ka filmkan ee lagu magacaabo Rohit Shetty Singam hore waxaa markaas looga daawaday laba qaybood oo Singam 1 iyo Singam 2 soo kale waxaa markaas director-kan Rohit Shetty uu caan ku yahay sameynta filimada markaas booliska ama Cop University loo yaqaano waxaana hore uu sameeyay Singam 1, Singam 2, Soorem Fanshiga markaas Akshay Kumar hoggaamiye ka ahaa iyo sidoo kale filimkii Simba markaas
وهجاميني أكثر كلهم عاور رنفير سين شكوين ككاب يونيفرسيا وحيهين كو مركز اسكو حريرة وأجي ديفغان أكشي رنفير مركز عام كويهين هذا وحلو صدري كارينا كبور أو مركز سينجام كجرتي تيبكا بدكون وفيلم كوعزب يحديك الأواوين أجون كبور أي سيدوك الأخيبكا وفيلم كان لاذر كان خندونا هل كجيكا شرف السيدان وقيم مركز كيهي سكستاوات أسبوعا دوبيست فيلم كان أيام بالله بطي وحانا مركز روحي تشيتي أجي ديفغان رنفير سين مركز لغا صوري يغو جوغان ماشي كو عبادة يستارسوك لقنبوذي إيو وحوذي جب سنعيد سكستاوات دوبيست سنجم أجين وايب بالله بطي وحانا مركز لشاعيي إن حلقي لوقر شيء أو ما حريد سنك دنبالة داوان دونا وأغوص لوكون أفر لواكل إن عكلا وحال صوب بندقي كارتدا فيلم كلوما عابر أنيمال كاس هو جميل كي أكتر كون لوما عابر بيركبور فيلم كأنيمال وفيلم مركزي أكشن سيدا كلا مركزي بيركبور ولا دجا لم يدونه بوبي دول لا ذلك فيلم كان وحان هذا مركزي فيلم كان ودي بدأ كوي مد يدل داور بكويتن كأغوص وحان لقي جاي كود ديسمبر لابو كوني سيد حيلواتن وحان مركزي هذا لقى صوب بندقي كارتدا فيلم كان وهذا مركزي هرتين كم مقطع سكستبها تا فيلم كان أداري تركي هاي سنديب ريدي فانجا وحاسوك اللغو صباديق دونا تيسر كوان ستيلة تنك بيشان سبتمبر إذا مركا سيلوغوسو دياي دالشادة أكتر كوين إيرنبير كبور لنعكا لداري تركوين إكران جوهر أي أسبوع عن شائعي إن فيلم كيسر روكي أوراني بريم كهاني قاب جلين كتغرادك لأه رنفير سين عليا باد وكسو كوبية ومركاسي كسو قاتي جعيل كي مركاسي نغش ربطة هاي أكشي كومار يأتري شدوان إنهم عاوتا ويكال كنا أكشي كومار يتوين كالكنا يا إزغوسيس أكشماتكي إذا مركاسي قبادن أو إدالين رجاش كنا يسيدو كالدين بالكبادية حرير مركاسي جعيل أو آدمك أو أولي بادن إلا سميسي سوبرستار كلمو عاو أكشي كومار waxa markaas uu sheegay Karan Johar in uu goobjoog u ahaa xiriirkoodii jacayl sidoo kale uu ahaa qof mar walba la jooga ee saaxiibna la ah sadexdeen isfahankoodii jacaylka oo markaas ku soo leefaqay filimka Rocky oo Rani Prem Kahani kaas oo goor dhow markaas tiyaatarada ka digi doono haddana markaas noqday filimkaas aad loo jecelaystay marka laga daawaday daafaha caalamka waxa soo kale Karan Johar markaas uu sheegay in ay adag tahay in markaas jacayl la sameeyo iyadoo labada reer ee wiilkii gabadha ee nolol ahaan iyo fikir ahaan markaas aad u kala duwan yihiin taasna waxay ahayd noloshii jacaylka ee Akshay Kumar iyo Tirshada lagu magacaabo Twin Kalkana hadii markaas aan fiirno wararka waxa ugu dambeeya waxa markaas uu yahay Salman Khan ayaa go'aansaday inuu isaga buuxo jilinka hadii filimkiisa meel biyar kiya uu noqon lahaa markaas film follow ah ee aktarkan waxa markaas uu soo galay filimaanta isagoo markaas door caawiye ah leh waxaana markaas uu noqday film markaas doorkiisa caawiyaha saameyn badan markaas uu yeelan waayay waxa markaas uu helay fursad uu kula shaqeyn karo director ka weeyay Sorry Balajia kaas oo sameeyay filmka uu macaamayn Biyarkiya waxaana markaas Salman Khan uu go'aansaday filmkan hadii tiyaatarku falabka noqon lahaa inuu iska dhaafil dhamaan jilinka waxaana markaas uu doorbiday inuu director noqdo nasiib wanaag min Biyarkiya waxa uu noqday film taariikhi ah oo guule markaas waaweyn gaaray record-na sameeyay taasna waxay keentay in Salman Khan uu halkaas ka sii anbaqaado waayihiisa jilinka oo dabeena hadii markaas aan fiirno filmka soo tarjumay asbuucan laga daawado stream next waxa markaas uu horeeyay filmka lagu magacaabo Hajar Tarwan filmkan waa film markaas uu booliis ay soo kale markaas kiis dilal la baaray waana filmada markaas shatirilka khiyaanada oo aad markaas uu macaan filmka kale waa filmka lagu magacaabo Anity waana film markaas aad u yar filmkan laakiin shakadiisa aad loo amaanay waxaan aktarku ku mid tahay qof dhibaato dhimir ka qabo oo madaxa markaas jooga kaga dhacday laakiin wuxuu ku caafimaadaa jacaylka tirishada markaas uu la sameynayo tirishada iyadana markaas waxay ahayd qof booyas ah waxaana markaas loo saarayaa diilka islaanti markaas u shaqeynaysay islaantaas ilmiheeda ayaana wax ku qabsanayaan dhaxalka iyo sababta markaas ay u dishay filmka kale xiga waa filmka lagu magacaabo Bola Shankar filmkan film weyn u ahaa laakiin aad markaas in jab looga la kulmay dhanka tiyaatarada maadaama disaster uu noqday Jirin Jeevi oo ah rugcada markaas ee lagu aad looga xushmeeyo ayaa hoggaamiyay ka ahaa Bola Shankar waxa markaas Jirin Jeevi ku matalaya qof markaas markii hore gangster ahaa laakiin gabdho uu soo badbaadiyay kadib waxaan qoraa qof wanaagsan oo dadka markaas gabdhaha ka ganacsado oo tuugada ah la dagaalamay filmka xiga waa filmka lagu magacaabo Ma Banaan filmkan waxa markaas isagoona sheekada filimada gangiska ah waxaana aktar ka markaas ku matalaya qof markii hore walaalkiis la noolaa oo ka guurayo kadibna noqonaya gangster laakiin gangsternimadiisu ay tahay mid uu markaas kula dagaalamay dadka dhibaatooyinka dadka ku sameynaya dadka masaakiinta u taageera ama u caawiya oo dambeena walaalkiisa markaas ay ku imaanay iyadoo gangster ay qabsadeen iyo sida markaas uga furdaamin lahaa filmka xiga waa filmka lagu magacaabo The King of Killers kaas oo ah filim markaas Hollywood ah sheekadiisana ay tahay sheekooyinka markaas crime-ka waana filim markaas action ah oo aad u qurux badan ama aad markaas u jeclaysanayo qof walba daawado ugu dambeyna musalsalka lagu magacaabo
adiga la aanta oo ah markaas musalsal bakistaani ah ayaa la soo tarjumay waxaan streamers ka daawan kartaa isniin walba iyo khamiis walba waana musalsal markaas aad u xiiso badan oo markaas af Soomaali ugu tarjumay sidoo kale ka daawan karto streamers wadaan barnaamijka ilaaska aflaanta halkaas ku soo gabagabeynaa waana usbuuc dambe insha Allah.